qasaare xoog leh baa soo gaaray jingadii iyo qorigiiba wax weeyaan inta qaawan dee waa arkaysaan inta saaranna xitaa caqibo ma laho jingadii waa wada dildilaacday aniga guriga igu dhacay aniga neef xaraaba galay dabadna ilaahay iguma dilna waa igu dhacay waanan ka gurguurtay سبحانه وتعالى مدو سدا أفكي سوق دعي بان غرغر سيد دبده دبده إنسان إنت بنا يستك دعي أنا جو غرغر أنا يا هل كامرجية ده يا دبر كا وحبان كان نقطة وحبا يقول دعي ماذا حنا وان كير حنا نصنا هاي روب بعد ده إيش على قلب روب كاسو حوجا وحيو لا يو جيستي وحيو لا ده سو حد ده ولي لسوي شيء ما تشرو and كوريا فربضنا وكلو مقالة ده وان تجدون إن شاء الله سجن وحبو يالي waxaan helay roob argeerska haysanay dhowr iyo labaatan neef buu naga dilay dee bariiska uu naga qaaday daadka bicihii uu nagala tagay ilaan joogna xaq lahay kama cidla ah roob dabeylo wato ka daay degmada gabagabo ka tirsan gobolka Tugdheer ayaa khasaare baa xalli gaadhsiiyay xarumihii dowladda ee degmadaasi iyo guryo ay leeyihiin dad shacab ahi sidoo kale waxa uu roobkaasi laayay xoolo goobaha khasaare uu ka soo gaadhay roobkaasi ayaa kala ah dugsigii degmadaasi hoolkii shirarka ee degmadaasi iyo guryo ay leeyihiin dad shacab ahi gudoomiyaha degmada gabagabo iyo waxgaradka degmadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaare uu geystay roobkaasi ilaahay baa mahad iska leh nin caadaday nimcadu nadde kulli qasaareheeda way leedahay halkan aynu joognaa waxa weeyaan hoosadii magaalada intay laakayd ee waa arkaysaan qasaare xoog leh baa soo gaaray jingadii iyo qorigiiba wax weeyaan inta qaawan dee waa arkaysaan inta saaranna xitaa caqibo ma laho jingadii waa wada dildilaacday guryo fara badan oo kale oo magaalada aanu tagi doonaa insha Allah isagana waxbuu yaalay dhirtii magaalada lagu tabcayay iyo kuwii ilaahay saaray ee magaaladu lahaydba ku hareeraysnaaba badankoodii way dhaceen xagga miyiga waxaa laga soo sheegayaa xoolo uu laayay laakiin wax dadka weli alaankana looma soo sheegin waxaan dawladda dhexe ee dawladda saraba aan ka codsanaynaa iyo shacabka magaaladaba in dee roobkiina waa jiraa waa kaas uu daayaa insha Allah deyntaan mid kale inagu imanno inta kalena aanu inaga dumin in si degdeg ah wax looga qabtaa baan rajaynaynaa arrintana waa arrin naga facweyn runtii markaanu nahay degmada way naga facweyn tahay markaa waxaanu u baahanahay si degdeg ah in waxna looga soo nolaga caawiyo dadka shacabka waa dad dan yar oo meesha degan siday ku dhisteen markii hore deesi adag adag bay ahayd imikana siday u dhistaan wallahi way adag tahay iyaga laftooda naga sii xun haddaanu maamulka nahay imikana meelihii ay ku jireen way ka duwan xitaa xaasasbaa ku jira maxaan ku dhahay maanta dibadda taagan oo aan guryahoodii xalayta ay ugu dambeysay roob baa daay shala galab roobkaasi wuxuu hoogaa waxyo la ayuu geystay waxyeeladaas wax dad oo wali la soo sheegay ma jiro laakiin ismihii magaalada waxyeelo badan buu geystay halkan aan imi koos joognaa waa hoosadii guriga dadweynaha ee lagu shiri jiray waa muuqaalkeeda waa aragtaan dee dushii ayuu ka qaaday guryaha magaalada ee dadka shaciibka ah lahaana in badan oo kulli muuqaalkan ka muujin doono ayaa dusan waa dee iska qadar ilaahay nimcada ayaana kulli waa ahaa iska leh roob dabayl leh oo dabayl fara badan leh oo daayay oo magaalada helay ayaa shalayta galab waxa uu burburiyey halkan hoolkan oo uu jiingad fara badan iyo quri fara badan iyo dadkii oo dhan uu kala tegey oo uu burburiyey kaloo ka riday magaalada guryo kale oo badan oo iyagana aan tegi doonaa haddii ilaahay ka dhigo marka halkan khasaare ayuu geystay hoolkan shirarka iyo maxayto lagu qaban jiray shaqooyinka badan waxaan u baahan tahay in dee lagu sameeyo dib u dhis iyo maxayto ribeerin dambe waxa weeye halkan waxaa dhacday degmada gabagabo roob mahiigaana oo dabeylo wata oo weliba barafna wata ayaa ka da-ay waxa uu saameeyey hoostadii degmada gabagabo ee lagu shirayey iyo guryihii iyo meheradihii degmada ay ka dhisnaa waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax ka qabad iyo kaalmayn dadka ay hawsha soo gaadhay waxaa jira nawaaxiyada iyo ku dhowdhow degmada laftigeeda waxa uu kooskareeyey roobku
arigii iyo xoolihii buu dadka ka laayay hoosadan shirarka lagu qaban jiray oo aad iyo aad u burburtay oo maaratay jiingadeedii qoligeediba laga suuriyey waddooyinka iyo guryihii kale iyo mahaaradihii kale magaalada cid kastoo qusaysana waxaan leenahay insha allahu bismillaahi kariim waa in dee hawshaas loo gurmadaayo maarata wax loo qabtaa waxaan helay roob arigeer iska haysanay dhowr iyo labaatan neef buu naga dilay dee bariiska wuu naga qaaday daadka bicihii wuu nagala tegay ilaan joogna xag laahay kama cidla ah ilaan tubannahay kurna deg dega baa noo baahanna haddii ilaahay laga helo xaggiisa ilaahay unbaa roob noo keenay dabayle markaa roobkii ilaahay waxba nagagama dilin aniga guriba igu dhacay aniga neef waxaraabaa galay dabeedna ilaahay iguma dilina waa igu dhacay waanaan ka gurguurtay subxaanahu watacaala midu sidaa afkiisa uga dhacay baan gurguurtay dabadeedna dabadiisaan intaan banaysta ka dhacay anigoo gurguuranaya allah raxmaankii halkaa mergiyada iyo dhabarka waxbaan ka noqda waxba igu dhacay madaxana waan ka yar xanuunsanahay laakiin waa insha allah waan ladanaya alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxa weeya waxaan helay roobab laxaadle oo dabaylo leh shalay gaab markay ahayd labadii maalinnimo waxay naga rideen waxaanu hayaa islaancada oo hooyadaya waxay naga rideen wixii aanu ku jiray hooygii aanu ku jiray waa naga rideen calalaankaana waxmaanaan dhisan waxaanu dhisnana ma hayno jaamac salaboon cumar gadhka bulsha t v magaalada burco maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal sooshiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlayn gaymiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 maxmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega ii dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo haddaba maxmil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo konton daqiiqo oo ku hadla